wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Fartoon oo weeliyey gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ka hadlay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 4aad iyo kuwa 8aad ee sanadkani ay u fadhiisan doonaan ardayda Soomaaliland waxaana mas'uuliyiinta waxbarashadu sheegay in sanadkani ay ahaayeen arday ka soo booday fasalada ay dhigan lahaayeen kuwaas oo ay tilmaameen inay ka hadli doonaan imtixaanka shahaadiga waxaana fariimo kala duwan u direen ardayda imtixaanka galaysa iyo waalidiintooda iyagoo ka hadlay arrimahana waxay yidhaahdeen waxaad moodaa in waxaan musuqa la yidhaahaa uu dalkeena aad ugu fiday oo gaar ahaan dhinaca waxbarashada oo ah inay ka boodaan sanadadii loogu talagalay inay waxbarashada qaataan inay ka boodaan oo ay u boodaan meel aan loogu talagelin ama ay gaadhin si ay u soo gaabiyaan muddada ay waxbaranayaan si ay u soo gaabato waxaanu dadka u sheegaynaa inaanu iminka haysano qalab aanu ku qabanno ama ku garan karo in ardaygu uu booday oo ka soo booday marxaladihii loogu talagalay sanadihii loogu talagalay inuu soo qaato waxaanu u sheegaynaa ardada aanu qabannay liisaskooda iyo magacyadooda waanu soo dhajinaynaa waanu u sheegaynaa iskuul walba waa u sheegaynaa imtixaanadii baa la gelayaa imtixaanada qudhadkoodii waanu adkayn aad baanu adkayn marka dhammaan iskuullada private iyo publicba sidaasaan u sheegaynaa waalidkooda saasaan u sheegayna waad ogeydeenoo sanado dhan baa waxaa la dagaalamaynay in ardayda saddexda sano ah aynu joojino iskuullo dhan oo saddex sano ah baa jiray wixii oo dhan iminka waxa weeye saddexdii sano halkiibaa lagaga soo guuray waxa weeye wasaaradda waxbarashada markaa waxay leedahay sida wasiirku ka dhawaajiyey oo iminka casri ah seerfarro ay ku jiraan ilaa 95-96 ardaygii sida wasiirku idiin sheegayey aynu imtixaanka eerka ka qaadnay 95-96 haddaad u baahataan waxaan tusinaa natiijadiisii kuma ma sheegan karo qof kale kaarka ID kaarkiisii baanu haynaa oo kombuterisira sidii wasiirku idiin sheegayey waxaa la yeegayaa 12 sanaed aw jaamac u dhamaysatay haddaad 12 sano dhamaysatay nin walowba ma qabde waad dhiganaysa 12 u dambeeya imtixaanku tuun ma dhaafo waxaa lagu xisaabtamaya abaaraha dhacay meel waftiyuhu wasiirku iminka noo kala diray waxaa loo kala baxaya bari iyo galbeed Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.